السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلك يدولة الهندية هدية تقاني دل أدوان أكسن مسلمين تي إسلام كانوا رون بدأ صوت كوكل دنتاي وقال كانوا يكون دوجيه حقائق يوير هذا استبتشوك تدعى الهندية يدولة دكتها للساحات أي مسلمين تي إسلام كباكو هايسو أدقوا أقون صندونا الهندية إنهي تاي دل كم دل كعدقوا إسلام كه يا مسلمين تا لبضبا تيني أوجيده إنديا ومسلمين تقول عن دالكاس دبا تبع عنكو هيسي دب كوين بيوجيستي إسلامك دب تاسيوا إن متكمل مسؤولين توجو صر الدولة الهندية هاتن كترسة وأفلاقات دبرة كل كعو حبيب كني محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم أي قرية الرسول كأفلاقات مجلس وحلال هذا النافين كمار جندل وافين كالرسمي حسب حاكم كهدل كإنديا الله يقان بهارات يجانات ساعة يقرب ذنك وكي هاي أضيق رسول سارة هلا هذا النيران درمودي خربان كان حمل لبادي بيشان شونين كوتشرا يا أبو كوسو دابع تويتر كيسة ويراد قريبا ورسولك عليه أفضل الصلاة والتسليم كنت الماما يه إن وكفسيه جيستي وحن ويدينا يحجالك يحك هذا الرسولك ووجه ده مسلمين تا نبيجي نمرك كنتن يسد احترها وحو جورسده إن يرقل احتره إن تاير ده دي دمرك عايز سجال تير نقطنا والله قال إسقو ده دي سوتها اللحية كنتن صرا تلو جور كاسبان إن كنت المام كرين كفسه waxaan uga jawaabi doonaa si cilmiyeysan aynu ku bilowne qaanunka kufsiga ee yaala dalka Hindiya talow muxuu dhigayaa xeerka kufsiga ee dalka Hindiya waxa uu dhigayaa in kufsigu uu yahay fal waliba galmaha hata ma arrin kala ahaatee oo gabadh loo geysto iyadoo aan raali ka ahayn kuma salaynayna jawaabteenu ka bixinayna eedaynta xun ee nabiga kaleey salaatu wasalaam ninkan uu soo jeediyay xeerka kufsiga ee Hindiya asaahate daliil iyo cadeyn baynu ka dhiganaynaa Aisha radhiyallahu anha waa kan la kufsaday nabiga kaleey salaatu wasalaam guurkiisa raali kama ahayn miya bal ee way ka ahayd Aisha Allah ka raali noqday ee waxay ahayd mid rasuulka kaleey afdalu salaatu wasalaam aad u jecel rasuulkana kaleey afdalu salaatu wasalaam markii la weydiiyay aad u jeceshahay dadka waxa uu tibaaxay Aisha isagoo rag iyo dumar toona u kala qaaday arrintaas oo daliil cad u ah in Aisha iyo Nabiyullaahi Muhammad alayhi afdalu salaatu wa tasliim guurkii qiimaha badnaa ee ka dhaxeeyay oo ahaa mid kalgacal iyo muxibbo ku dhisan ninkan eedeyntiisa waxa ugu weyn ee ku sileeyay waxa waa in Aisha ahayd mid aad u daayar bal taariikhda dib aynu eegnay abluhu daada markay ahaayeen waagaas waa 1400 oo sano ka hor 14 qarni iyo tartar ka hor muxuu dhaqankii adduunyada ku bahsanaa aha Aisha radhiyallahu anha waxa ka sugan qowl ay leedahay inantu hadii ay sagaal jir soo gaadho waa gabadh taasoo macnaheedu yahay waa ay guursan kartaa ku darso daawada moogsoonta Aisha radhiyallahu anha inta Nabiyullaahi Muhammad alayhi afdalu salaatu wa tasliim aanu u geed fadhiisan in uu jiray qorshaha in loo guuriyay saxaabigii Jubayr ibn Mut'im radhiyallahu anhu Aisha dadeedu waxa ahayd 6 sano intaanu nabiga kaleey salaatu wasalaam doonina waxa doonayay saxaabiga Jubayr ibn Mut'im taasoo macnaheedu yahay in gabadhu da'yaraan inay ku guursato oo dhaqan aad ugu baahsan Carabta talow dhaqankaas ma Carab oo kaliya taay dhexdeeda ku baahsan oo adduun weynuhu la muuqabeen maya waxa uu ku leeyahay wiil duuran kitaabkiisa la qisatul hadara markuu ka warramayo guurkii waagii hore wiilku waxa uu ku guursan jiray da'yar iyadoo laga yaabo in uu guurdoon noqdo da'diisu markay tahay 7 jeer sidoo kale waxa uu soo qaadanaya qisad dhab ah oo dhacday gabadh magaceeda la yiraahdo Grace Selby oo ahayd gabadh u dhalatay dalka Ingiriiska aabaheedna uga tagay hanti aad u tiro badan aabaheed markaa uu dhimanay waxa ahayd gabadh aad u yar oo da'deedu tahay 4 jir iyadoo 4 jir ah ayaa loo guuriyay oday weyn si uu inantana u qabo hantideedana ugu ilaaliyo asaate odaygii mawtul qafle ayaa ku dhacay Grace Selby mar labaad waxa loo guuriyay iyadoo da'deedu tahay 6 jir taas oo macnaheedu yahay waayadii hore rag iyo dumarba yaraanta ayaa lagu guursan jiray in Aisha 9 jir ku guursataana ceeb maaha iyadana kumay koobnay ta kala dabciga aadanaha ku abuuray waxa weeye qofka dhibaatada u geysta waa u naca kufsiguna waa dhib habar qabahan nabiga kaleey salaatu wasalaam marka uu leeyahay waxa uu kufsaday Aisha radhiyallahu anha ma ku dhalisay arrintaas Aisha inay nacdo xabiibkeeni Muhammad alayhi afdalu salaatu wa tasliim ma ya wallahi billahi ilaahi subhanahu wa ta'ala markuu soo dejiyay aayatu takhir ayadaha la dhahday ku jira suuratul ahzab nabiga kaleey salaatu wasalaam waxa uu yimid Aisha waxa uu ku Aisha ilaahay wuxuu ku kala dooransiiyay inaad aniga ila joogto iyo in aan ku furo waxaad samaysaa go'aankaagana ku degdegina waalidka la soo tasho Aisha waxa ku tiri rasuulka Allah ma inaan adiga kula joogo ayaan cid kale ka tala geliyaa
adiga ayaan kula joogayaa ilaahay iyo adigaana doortay iyo daarta aakhiro حديث كان كلا يكون سجن صحيح ابن حبان عائشة رضي الله تعالى عنها وحي كل هذا رسولك إلهي ويدو النبي قال لها الله يسا وحن تعلها يكتو جاجا سيدا أكره وحن تعلها إن سمي فعل يفعل وليبا أو فرحة الجلينية جورك يحديك كدحين محمد يا عائشة رضي الله عنها حال كيسو وكا كالقعالك يا محبة انت لقينا ويدحتل وها عقلي قد بدك جتري انت ددو عابلي ساعة عابدي حال كيس اسمر مريا haddii aynu intaa ugu deynna jawaabta talo xaalka Hindiya ku saabsan arrimaha kufsigu halkuu maraya ma ogtahay daawada in xaaladaha kufsiga ka dhaca dalka Hindiya inaan 170% la diiwaan gelin sababtuna ay tahay dumarkii dhibanayaasha ah ee dhibta loo geystay oo aanay tirin cid ka hoos qaadaysa dhibta ay qabaan booliska xataa aygan xulay uraya oo maamulo ku dhaho iyadoo oo taas jirta haddana hay'adda Human Rights Watch waxa ay tibaaxaysaa in sanad waliba kiisaska soo gaaray kufsiga ee ka soo gaaray dalka Hindiya ay yihiin 7,200 oo kiis kaaga si darantay Hindiya hablaha yaryar ee aan qaahin gaarin waxa looga faa'iideystaa in la kala iibsado sidoo kale lagu ganacsado iyadoo oo laga ganacsanayo jirkooda taasina waxay ka dhigtay Hindiya inay noqoto dalka toddobaad ee adduunka ugu xun ee dumarka tacadiyada ba'an loogu geysto ha noqoto mid galmo ama mid laga baayac mushtareenayo jirkeeda iyaga oo bambalka iyo bayhofka inta laga ay tabanayaan haweenweynihii Hindiya ee madaxda u ahaa ay abu doonayeen inuu afka ku taago suubanaheeni Maxamed alayhi afdal salaatu wa tasliim iyo gurigiisii sharafta badnaa diinta islaamku dalka Hindiya waa diinta labaad ee ugu tirada badan leh sanadii 2020 tirkoob la sameeyay muslimiinta Hindiya waxay ka yihiin 5% taasoo macnaheedu yahay in muslimiintu ka badan yihiin 200 oo milyan oo qof iyadoo taas jirta haddana waa laga tiro badan yahay taasina waxay keentay in muslimiinta loo geysto dhibaatooyin aad u tiro badan sibahan intii uu dalka ka talinay xisbiga Bharat iyo Janata ee uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Narendra Modi oo aad moodeen inuu cod ku raadiyaba ciqaabta iyo dhibaatada baan ay u geysto muslimiinta haddii ay noqoto masaajidii oo la dumiyo haddii ay noqoto guryahoodii iyo meelaha ay ku ganacsanayeen oo dhulka la sibo iyo haddii ay noqoto xijaabkii iyo asturnaantii haweenka oo laga soo horjeedsado heer ay gaadheen in iskuuladii iyo goobihii waxbarasho lagaga joojiyo aad xijaaban tahay hadalka uu ku hadlayna waxa ka dhashay in mudaharaad la hor leeyahay ka bilaabmaan dalka Hindiya sidoo kale hashtag oranaya illa rasuulullaahi ya mudina uu trending ka number 1 caalamka ka noqdo Twitter-ka waxaana inala gudboon aniga iyo adigoo idaawanayba inaynu helina xabiibkeeni Maxamed alayhi afdal salaatu wa tasliim ana kaanu iimaankeenu dhameystirmahayn ilaa ay nafaheena waalidkeen iyo ubadkeenu dhalayba isaga ka jeclaano ayriista nabi Maxamed alayhi afdal salaatu wa tasliim taageereysana waxa ka kow ah in muuqaalka kan si sheer garaysa gaarsiisana ehel iyo asxaab intii aad awooddo si ay ugu baraarugaan xaalku halka uu marayo iyo dhibta iyo dhibaatada muslimiinta lagu hayo sidoo kale aflagaadada qaawan ee loo geystay nabi Maxamed alayhi afdal salaatu wa tasliim muuqaalkeenu intaas ayay noogu eegay fadlan hadaad kanalka ku cusub tahay ku soo bir adigoo subscribe taabanaya videoga kanahna like garee mahadsanid nabaday wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh